Cabdinuur Janan oo sida aad warkaasi wareysigaasiba ku maqleysiin wasiir Dube uu ku wadeeyay inuu hoggaaminayo ciidamada uu sheegay in Mandheere lagu abaabulayo ayaa wuxuu noo sheegay inuu ku sugan yahay daafaha magaalada Baledhawo warka wasiirka federaalkuna uu runta ka fog yahay waxa uu sheegay Cabdirashid Janan in halkaas uu joogo sidii uu difaaci lahaa danta dadka danyarta ee uu sheegay in gobolka Gado ay dowladda federaalka ku dhibaateynayso Cabdirashid Janan in daqiiqado ka hor intaanan hawada soo gelin ayaan ku helay khadka taleefanka waxaanan ugu horeyn weydiiyay bal inuu ii sheego halka uu ku sugan yahay waxaan ku suganahay degmada Baledhawo dowladkeeda gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ah xuduudda Baledhawo korkeeda wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo aan maanta la hadalnay wuxuu noo sheegay in jabhad aad ku abaabulaysid adiga gudaha wadanka Kenya marka eedaas maxaad ka leedahay wasiirka dabcan warkiisa waa maqlahay waa ka xumahay nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo waliba heer siyaasadeed oo wasiir ah inuu dalkii xog ka haynin asagoo siyaasi ah oo magac siyaasadeed ku hadlahayo nooca arkay uu hadlahayo waa ka xumaya arrintaas laakiin waxaan xaqiijinayaa ummadda soomaaliyeed inay ogtahay cid walbaba aniga in aan joogo degmada Baledhawo dowladkeeda oo dalka soomaaliya gudihiisa ah laakiin muxadidan tahay in ciidamo lagaga keenay dhinacan iyo Dhoobley oo sida ay kugu soo gaareen dhowaantan Cabdixaxu Dhoobley waa magaalo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan ciidamo kuwaaya aan joogo haddii markaa taas ciidanka imaadaan ciidankaas kama duwan ciidanka ka imaanayo magaalada Muqdisho diyaaradaha lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland oo gobolkiisa lagu dhibaateeyay muddo dheer Cabdirashid maxaad halkaa ka haysaa ilaan dadka qaar waxay ku doodeen Cabdirashid waa wasiirka amniga ee Jubbaland hoggaankiibuu ahaa haatan wuxuu isu beddelay hoggaamiye ciidan marka ujeedka halkaad u joogtid maxay tahay aniga shakhsiyan waa sax wasiirka amniga Jubbaland baan ahay saa ogtahay aniga muddo shan sano shan bilood ah afduub lagu haystay magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ah aniga oo safar ahaa xilligaas iyada laga qabsaday garoonka aadan cadde kadib muddo dheer baa si sharci darro ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo walow dowladdu ay isu kontaroolin lagu hayay midba maalin kadibna shantaas bilood kadib waxaa ii suurta gashay inaan imaado deegaanka iyo dalkii aniga gobolkii aan kasoo jeeday gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland aan ka tirsanaa wixii ka dambeeyay waxaan imid magaalada Baledhawo oo iga soo horreeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo wasiirro kale iyo xildhibaano intaba dagaal baan ugu qabsaday ilaa haddana sidii baa u joogaa meeshan waxaa ku sugan ciidamo iyo shacabkii aan mas-uulka ka ahayn oo dhiban oo dhibaato dhac iyo boob lagu hayo intaasna aan fiirinaynay ama aan islahayn dowlad ahaan markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed ayuu isticmaalaya awoodda ciidan sharci darro sameynayo burburinayo dowlad goboleed shacabkoodu ku soo duulay dhibaateynayo dadka shacabka ahaa haddii ay ayagu u naxeynin oo go'aansadeen in dhalinyarada Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadawgoodu uu dalka Soomaaliyeed u kala go'aanayo madaxweynaha dalka Soomaaliya fila Soomaaliya ciidamo ajnabi oo Soomaali ahayn ay ku ilaalinayaan oo aan Soomaa oo aamini waayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamadii in go'aansadeen haddana inuu isku laayaa asagoo siyaasadtiisa ka shaqeynayo ciidamada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo galabka gobolka Gada deganaa gaar ahaan degmooyin nabad ahaa oo muddo dheer xasiloonaa ood ogtihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay maxaad samaynaysaan hadda marka walaalle waxaan samaynaynoo dee intaan waxaa muuqanayso shacabkaygii uu dhiban yahay weliba hadda abaare iyo xanuuno fara badan oo kale taa usii wahaliyo muddo dheer baan fiirsanayn oo dul deganayn aniga ciidamada hadda ila joogo goobtan marka dabcan go'aanka aan qaadanayno waa mid dowladda Jubbaland guud ahaan iyo shacabkeedaba ay ku wada qanacsan yihiin waxay nala fursad weydaan sameynayna haddii aan leedahay haddii dagaal uu dhaco wasiir Cabdirashid ma qaadaysaa mas-uuliyadda marka walaal mas-uuliyadda halkaas wixii dhibaato ka dhacdo gobolkan Gada ka dhaco waxaa qaadaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka iyo taliyaha mas-uuliyadda Fahad Yasiin waxaa la idinku eedeynayaa in aad dhinacan Kenya joogtaan oo aad halkaas isku abaabulaysaan marka xiriirka idinka dhexeeya idinkii Kenya muxuu yahay Cabdirashid waxaa su'aal waa in briefs iyo xaqiiqiyan boolis ku qaris waa maqlay wasiirka hadalkiisii wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan dalka joogin oo dalka qurbiisa jiro eeshiya uu jiro oo xogaal uusan ahayn oo asagoo qurbaha jira la yiri wasiir baa taa weliba uusan dalka imaanisaan u malaynayo arayga ku saabsan Kenya hadda ay weydiisay Kenya waa dowlad aan daris nahay saaxiibannahay laakiin dowladda federaalka xiriirka Kenya u jartay idinkiina Jubbaland baa tihiin marka xiriirkaas la jaray waxbayn kama qusaya miya walaal aad baan ugu xumahay kelmaddaas Cabdifataaxo dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xariirka u jirnay yiraahdeen dowladda Kenya arayda kasoo baxayna waa wada maqlaynay shacabka Soomaaliyeed oo marqaati beesha caalamka intaba
hadalkii wasiirka waxaa ka mid ah ayon galabta aad oo la yaabay wuxuu yidhi markii xiriirka u jarnay bay cabdishajaan isticmaaleen oo ay ciidamadaas soo abaabuleen. Waa meesha aan leh wasiirku wuxuu ugaal ma ahan una dalka dibaddiisu ku maqan yahay, baraha bulshadana xataa ma isticmaala omalaynaya. Xiriirka ay dowladda kenya u jartay finland soomaaliya waxba anaka jubbaland anagama qusayanaaritasayadaad kenya xiriir baan la leenahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, shacabka soomaaliyeed baa ku dhex nool, mana qabno in marnana xiriir loo jari karo saasna aan ku kala goyi karno. Marka soo halkaa kama caddaanayso wixii laidinku eedeynayay cabdirashiid oo ay ahayd in dowladda kenya ay idin maamulanayso. Cabtax walaala maya xaqiiqo saas ma ahan, aad bay uga fog tahay. mana ahan ra'yiga aan ku hadlayno mid anaka jubbaland keliya aan qabne. Qof kastoo soomaaliyeed oo muwaadina oo dalkan u naxaya qabo ereyga finland soomaaliya kasoo baxay inuu wax qaldan yahay.